waxaan ku hadlaynaa kulli kulba hadda siyaasadda jirta wax qabiil la yiraahdo dee aada ku sii dheeraan mayno laakiin dee haddana xisbiyadiiba macal qabiiluhu marka maxaad qabaygii gaariya markaad hebel duqaysaa ree hebel dabqanaya markaad xisbi ka hadashaa dee reer hebel xanaaqaya waa taas waynu saameyn aanu wadalaynahay dhammaanteenba iskama reebayo dhammaanteenba taa waynu wadalayna ree soomaaliland oo xisbi kasta waxaan ku eegnaa ninka ka musharaxaa ninka ka gudoomiyaha aymarnaan hawa qolada haddaba waxaan ka hadlayaa ilaa shalay toole baarlamaanku iyo guurtiduba waxu asixi karaano waa wixii loo doortayba dee laakiin ilaa shalay waxaan la yaabanahay hanjabaadii nabadii baarlamaanka kasoo hadhay baarlamaanku ilaa shalay toole ilaa afartan nin shalay waxay qabteen kilibo video view baraha bulshada wada yaalaan nin kastaaba wuu hanjabaya nin kasta oo baarlamaanki wuxuu leeyahay madaxweynuhu haddii aanu sidaa yeelinta ka dhacdo waa la yaabi waa hay-addii sharci dejinta kuwa sidaa ugu hanjabaya waxay ku hanjabayeen haddii madaxweynuhu saxiixi waayo in la dagaal geli doono horta reer somaliland iminkaaba sheegayaaye nimanka baarlamaanka oo jooga dalkeenna madaxweyne kale iyo isbeddel doorasho oo ku imanaya inta kuwaas joogaan maba jiraba waayo lamaba aamini karaba hadduu maanta nin soomaali weyn jecel yimaado qalinka hore qalinka ugu duugaya bal imika baarlamaan waxbaa sixiya madaxweynuhu tag haduu madaxweynuhu maxkamadda u gudbin karaa waa sharcigii ugu sarreeya wuu hor joogsan karaa wixii sharci daraa xaq baan u leeyahay laakiin waa maxay baarlamaankan hanjabaya golaha wakiilada hanjabaya ee la cariya carab wariye ka adkaan jiray namadan yar yay hanjabayaan war musabixi ma jabhadkii ahay wax aad looga xumaado markaad eegto siday ilaa shalay u hadlayeen yacni waxa weeye hanjabaadoodaas dadkay ficil gelinaysaa cid kasta ficil bay gelinaysaa wax la saxayaana ma jirto imikaan idiin sheegaya maxkamadda distoriga la geynaya laba qodob un baana laysku hayaa waa qodobka la dhaha leeri iyo qodobkan isasaarka ah runtaanu markaan ka hadl haldheeriguna waa sharci darro qodobka isasaarkina waa sharci darro waa laba qodob oo sharci darraa ayunba qolana haldheeri oo sharci darraa doonaysaa qolan doorasho isasaar oo sharci darraa oo odayaal keeneen ayay ina doonayaan bal haddee bash waa intaas horta waxaa laysku hayaa waaba labadaa qodobba haddii maxkamadda distoriga loo gudbo haddaba maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa tii odayaashu keeneenna inaan maxkamadda distoriga qaadanin waayo waxay u dhaarteen distoorka qaranka meelna kagama jirto shuruucda dalka odayaalinta meel soo fadhiistaan inay wax soo go-aamiyaan oo wixii xeer laga soo dhigo la qaato waa sharci darro dee maxkamaddu taa way laalaysaa halleerigana way laalaysaa maxkamaddu marjiceedii hore usoo noqonaysaa oo ah maxay 13 urmaad dalka ka jira dhammaan shahaadadii urmana way qaateen doorashadu saasay sharci ku tahay lagu galaa waxaana kusoo baxayaan tony berson bashorta waa intaasun laakiin runta marka laysku hayo ee xaqiiqdu meesha taalo dee lagama leexdo nina wuxuu laba kooxood baa la noqday koox le qodobkani waa sharci darro iyo qodobkani waa sharci haddaba qodobki heer 14 oo qaaro leyn halleeri qaaro leyn tony berson baa sharciya qodobkaasoo keliya layskuma hayo dadka qaar baa laga dhigan qodobkaasoo laysku hayo qodobkaas iyo doorashada isasaarka ah labadaba waa laysku hayo doorashada isasaarka ahna odayaalbaa keenay beela iyana waa sharci darro halleeriguna waa sharci darro laakiin waxaad moodaa inay qoladii isasaarka doonaysay teediina sharci ka dhigta odayaashu usoo gooyeen tii ururada kala doonayeen ay sharci darro ka dhigta ay sharci darro tahay tooduna sharci tahay dee runtuna maaha ceeb oo way qaraadhahay odayaal beela ah dee sharciga somaliland shir beeleed beele ma nihin dalku beele kuma jira dee dalku sharci buu leeyahay distoor buu leeyahay hay-ado siman oo dhadhaaro siman buu dalku leeyahay oo midba wax qaabilsan yahay meel ay kaga jirto salaadiin ayaa go-aan soo gaadhigta ama odayaal oo go-aankooda inta baarlamaanka la keena xeer laga dhigayaa
meel ay kaga jirtaa ma jirto. Haddii maxkamadda dastuurka arrintaas madaxweynuhu u gudbiyana qodobkaasi wuu jabayaa, doorashada saar waa jabaysaa. Waanata dhallinyarada baarlamaanku ilaa shalay ka cabaada inay leeyihiin madaxweynuhu waanu saxeexaa, hadduu gudbiyo belaayaa dhacaysa. War waa la gudbinayaa, waa la ysku haystaa. Boqol baarlamaan hadday soo ansixiyaan waa la ysku haystaa. Marjaca loo noqonayaa ee dalka dhan wuxuu leeyahay meel loo noqdo. Maxkamad historia taal, maxkamad historiga maxaa loo samaystay? Wax kasta oo laysku khilaafo oo sharci ah inay iyadu ka karsoorto. Waana la ysku haystaayo, golayaalbay isku haysan. Waxaa isku haysta asxaabtii doorashooyinka galaysay baa isku haysta. Hal xisbi iyo maxaan ku dhahaa, hal xisbi iyo laba urur waxaa isku raacsan yahay leerguna waa xaaraan, isasaarkuna waa sharci. Intii kalena waxay isku raacsan tahay haleeri iyagoo aan haddana ka hadal doorashada isaarka. Markaa doorashada isaarka dastuurka haddii maxkamad dastuurka u gudubto waa la laalayaa, waayo odayaal baa keena, sharciga kuma jirta dalka. Waana talaga si carrayana waa taa. Markaana waxaan soo dhaweynaynaa inuu maxkamadda sare madaxweynuhu gudbiyo. Waxaan leenahay madaxweynaha waa halkii marjici loo noqonayo, nina una hadiidi waa sharcigii dalka, akafadiya miisaankii. Mar hadday asxaabtii doorashada gelisa isku hayso halkan kama dhacayso, halkan kama dhacayso, waa loo noqonayaa. Waxaa la leeyahay waxaan labada gole soo go'aamiya sharci ma tahay, madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu la tashado oo uu weydiiyo oo u gudbiyo. Waayo madaxweynaha qof ka sarreeya oo sharciga ilaaliya ma jiro. Madaxweynuhu wax sharci darrada haddii labada gole isku soo raacaan iskama sii deynayo, ilaa dardhan buu u dhaartay. Waana qofkii ugu sarreeya sharciga ilaalinayay waa madaxweynaha. Xaq buu leeyahay inuu maxkamad dastuurka u gudbiyo. Taayaan lagu ceebsan waa shaqadiisii, waana shaqadu uma dooxayo. Marka waxa weeye xaqiiqeen waxaa loo noqonayaa uun halkaas. Qaar waxaan arkay leedba jabhad aan ku dhawaaqaynaa, war jabhad cidna jabhad looguma hajabo. Annagaaba ugu hor dhawaaqaynaba, annagaaba ugu hor dhawaaqayna jabhad argisa dhex degan weliba. Oo arkay qaar baan tidba saa kalaa jabhadaan ku dhawaaq, jabhadaan meel gelinayna, meeshaa doontaan geeya. Kaarkaasi wuu xoqmay, reer waliba maanta jabhad waa samaysan karaa. Marka adag ku darantahay ninkii madaxweyne doonaya u daran tahay, saddex saamilo ayaa dalkan ayaa meeshaas ku haysta inta badan. Habar jeclo iyo habar awal iyo garxajis. Aniga maxaa iga daadanaya? Bal maa jabhada maaha cirka la keenay, anaga waa keenayaa jabhad. Markaa ninkii ku ladnaa dalka manficiisa saddex reer baa inta badan iska cunaa, xilalka iyagaa haysta. Bal ninkii ku ladnaa waxaa ku leeleele caawa haynu wada dimina dee adna jabhad keena, ana jabhad baa argisa dhex keenaya. Hadunto weliba anagu maanta diyaar baanu nahay. Hadda intii hore diyaar weligey maanaa noqon, laakiin maanta diyaar baanu nahay. Ha madaxweynahan geed dheeriyo geedkaa, si kasta waa lagu soo sheegay. Hadduu seexo hargeysa dhexdeeda ka dhacaysa, dadka kale way safaadayaan. Aanu xaqiiqan ku hadlayn. Marka waxaan leeyahay inamada baarlamaanka, waxaan leeyahay idinku waajibkiinni waa soo gudateen. Xaq uguma lihidin madaxweynaha inaad tidhaahdaan waa la dagaalamaya haddaad saxiixi weydo. Iyo halka iyaga baan ka bilaabaynaa inanba hadlay, wuxuu yihi halkii baan ka bilaabi doonaa ama waxa dhaca waa la arki doonaa. Yacni anigu waxaan u arkaa dee in dalkii dad qaswadayaal ka dhex dilaaceen, baarlamaankana maanta aan dal dhanba lagu aaminayn sharcigiisa iyo hawlihiisa, golaha wakiilada jira inaan lagu aaminayn baaban aan u arkaya. Way waa golihii laysku dilayay, waxaabay hor ordayaan in dalka dagaal ka dhaco, war adeer ha ka dhaco. Inamadiina yara afar kun dollar baa qaatoon, raggi dalkaan usii halgamay aanan qaadan. Oo halka Hargeysa iyo Burcaya, Berbera iyo meel iyo ceergaabo waran yihiin. Wallaahi waa kibraysaan, waa kibraysaan. Dalkana qasbaa ka wataan, laakiin tiina noqon mayso. Madaxweynahana waxa leena sharciga ilaali, sharciga ilaali, cidna ha u joojini. Nin loo hanjabin ma tidi, yaan lagu hanjabin, yaan lagu hanjabin. Muusow kun balaayaad ka soo baxda, yaan lagu hanjabin oo namayr ku hanjabin. Sharciga ayaa inamadaayda ka dhexeeya.
sharci darro dalka ana laga wadana ha qaadan anagaaba kula madaxweyne heerka la yiraahdo hal dheeri iyo isa saar waa labada qodob midna odayaalba keenay midna waa sharciga dalka labaduba sharciga dalka way baalmarsay hal dheeri guna sharciga dalka waa baalmarsay arintii odayaashu keenayeen ee isa saar kuna waa baalmarsay sharciga dalka labaduba waa sharci darro marka madaxweyne ama laba sharci darro wada qaado ama labaduba waa sharci darro tuur labadaba maxkamadda dastuurka ugu gudbi hash waa intaas uun ceeb kale meesha ma taalo halleerguna waa sharci darro doorashada isa saarka ana waa sharci darro odayaal meesha habar jeclaa keentay waa laba qodob oo sharci darro madaxweyne ma noqonayso baarlamaanku qodobna wuu diiday qodobna wuu qaatay iyagoo cid gaara u danaynaya dee ummaddii kalena taasay diiday madaxweynahana waxaa looga fadhiyaa labadaa qodob ee halleeriga oo sharci darro ah iyo qodobka la yidhaahdo isa saarka odayaasha habar jeclo keeneen oo sharciga baalmarsan oo on distoorkana baalmarsan shuruucda dalkana baalmarsan isna waa sharci darro odayaalbaa soo gooyey labadaa qodob baa madaxweyne koor yaalla ummaddu waxaa kaaga fadhidaa inaad labada qodobba wada tuurto iyo inaad maxkamaddii inaad labada qodobba u wada gudbisaan ujeedaa in maxkamadda distoorka waayo waa laba qodob oo labaduba sharci darro yihiin waxa ummaddu isku haysataa laakiin waxaa adiga laguu soo gudbiyey qodob sharci ah iyo qodob sharci darro ah madaxweyne waxa ka hor yaalla xeerfootiin waa sharci haddii laguu soo gudbiyey tuoni bersanku waa qodob sharci ah laakiin doorashada saarka odayaasha habar jecle soo go-aamiyeen xeerka laga soo dhigay waa sharci darro haddaad ummadda doorasho sharci darro ah u saxeexayso oo yacni hanjabaad iyo meel la galay aad ugu habranayso reerka saabi qorigiisa waa soo qaadanaya madaxweyne ara baa qaadanaya habrawal baa qaadanaysa samarfoon baa qaadanaya waana lagu kala tegaya waxaa keliya maanta lagu badbaadi karaa maxkamadda aad distoorka aad gudbiso doorashada saare sharci ma tahay mise waa sharci darro annagu waa sharci darro aan taaganay mar hadday odayaal soo gooyeen oo hay-adihii ku shaqa lahaa waxay keeneen aan ahayn komishina aanu keenin xeerna dhigahayn distoorna dhigahayn sharciga dalkuna aanu dhigahayn waxaanu leenahay waxa weeyaan fake cid ku dhaqmi kartaana ma jirto aad baan idiin salaamaya.